xilli muddooyinkii ugu dambeysay deegaano ka tirsan gobolka shabeellaha hoose ku dhex marayay weerar kooban ururka al-shabaab iyo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ayaa waxaa ciidamada xoogga dalka oo isugu jira booliis nabadsugid iyo sidoo kale militari ay u jihaysteen deegaanada ay ku sugiin ururka al-shabaab. ciidamadan howlgalka ka dhanka ururka al-shabaab waxaa qayb ka ah ciidamada midowda afrika ee AMISOM, waxaana maanta iyo maalmihii ugu dambeeyba guud ahaan gobolku u gelayay marxalad dagaal, kaas oo lagu wajahayo goobaha kooban ee ku sugiin milishiyada al-shabaab. saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa midowda afrika oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku wajahan yihiin deegaanada kooban ay weerarada ka soo qaadaan milishiyada kooxda al-shabaab. ronaldo bikirwa, taliyaha ciidamada guutada 18aad ee AMISOM shabeellada hoose ku sugan oo la hadlay telefishinka dowlad goboleed koonfur galbeed, ayaa tilmaamay in ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay ka saacidi doonaan la dagaalanka kooxda al-shabaab. Muukano ronald bigirwa, I'm the commander of PT-18 AMISOM. Yesterday at around 6 p.m. isku soo wada duduwo muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaan gobolku ayaa waxaa laga dareemayey dhaqdhaqaaq ciidan, kaas oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo ciidamada midowda afrika ee ku wada sugan deegaanada gobolka shabeellaha hoose. cabdi fataax tawakal cali cumar, telefishinka dowlad goboleedka koonfur galbeed, shabeellaha hoose.